ugu horeyn bahda warbaahinta aad iyo aad u mahadsantiin xildhibaanku xaaladiisa caafimaad weli dhakhaatiirta kula jirta dhaawac uu qabaa seew inay gaadhsiisan tahay iyo intuu leeg yahay way kama warbay dhakhaatiirta warkoodan sugaynaa insha allah xildhibaanku idin sheegay kolley waxaan u nimay halkan xildhibaanka nambarku soo gaadhay xildhibaanku ruje ee runtii waqtigu iska waqti kooban buu isla wada ahaa iminka ayay arrintaasi dhacday anaguna si emergency baan u nimi waanan u tagnay xildhibaanku waa ladan yahay alxamdulilah nabarka madaxa ayaa nabarka gaadhay ee waxaanu ku jiraa qaybtii cisbitaalka iyo labada gacmood dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haysa anaguna hadduun baan u nimi insha allah hadii ilaahay ka dhigo kolle wixii intaa ka dambeeya haddii la yidhaahdo si fiican waan uga hadli doonaa ee warbaahintan waa soo gudbin doonaa laakiin hadda waxay iska ahay iska waqti kooban oo wax walba iska ciidh yihiin in xaaladiisa caafimaad un way wanaagsantahay hadda markaanu soo eegnay waana wanaagsanyay waana la tacaalayaan dhakhaatiirtu insha allah ee kolle intaasu baan iminka aan idiin sheegi lahaa haddii ala ka dhigo cidda nabarka u geysata way caddahay waa nin la yidhaahdo salabaan la yidhaahdo suldaan salabaan la yidhaahdo marka kolley hay-adaha amnigu inay sida ugu dhaqsaa badan loo soo qabto oo sharciga la horkeenaan ka rajeynay